بسم الله الرحمن الرحيم هبال وحن هبا هذا الكلام سؤال هذا أدوي اللي سوى عوية ظاهرة حقيبات نجاح كام معارض باطن محافظ باطن واقف سلا سنة وكذا يعني واقف معناه لو آخر حقيبات نجاح تالي نك وضع عايز وسمي واقف أريد هلك هذا قرر أدين يسوع وهلك عن هذا كاره هذا الدوام واقف بعد كده جنت هاي سديبي وحن نويهين محافظ عرقتها دولة ديوهر ماشوا كم حضي دولة عصوبة تيمي فرماتها ماشى كم حي حسن شيخ بايني نبانو هل أودي لنا يمدغ ليرادو إن كل روح نق ضير تدمر روح على جهربا أيضاً رشي برواق الداعي قرحان أو مذا بكذا يو دنا عرب كقرحان عن تعبان هين قف كسوع كده جنتي مركا أنا مركو عن حشة صوح كلية أفرتي هذا الناس بيتاي بندورة يا الناس مالو وعم كسوع جدا ضبع مشترى oo dawlad kunool ah oo reer magaal ah baan ku soo jeedaa ganacsi qoys waxaan ku soo jeedaa qoys ganacsi marka qubqa wax ku wali iyo waali wax ku wali waxaan wax ku leeyahay nabad dawladnimo horumar iyo inaan ganacsan karo dadkuna ay helaan shacabku ay helaan waxa dawladda ay bixiso oo ah wax la adeega bulshada anigu waxaan taageerayaa dugayd hawadii la soo xoreeyay ciidamada dil dhisayay hadii alla qadar keeda leeyahay deyntii nagala cafinayay safaaradii ee Washington DC ka iibsanaynay oo anagu aan horo arag waayadan 30 sano ugu dambeeyay waxaan taageerayay isbartiibada galabtii ugu horeysay ee la furay China iyo Soomaaliya ay ku ciyaarayeen Afrika ku galay Cabdi Qaasim Salaad Xasan qodobada ugu horeysay uu ka jeeday Ilaahay ha xafidiyo oo wasiirka isbartiga xilliga uu ahaa وحان يعني وحان تاجيري تياتركي ان جلجي وانا لعبانكو يا جماعه انا ترى انه قريو سنه يحيي انت لحنك وحنا صاري اما لحفت سينا يو فنانين تا لحفت هاي لحنك يو موسيقيتا مرتي الا يسحفت سينا يو اما قفك قاضي حتى لحفت سينا ان كوكري جري فيجا ديبو ديسكيسي وعن تاجر يجي فيلا الصومالي أو نركوحنا إيه حتى سيطاو سيد الرئيسي وأجاها ومدي إذا لقاك كلام هدي مركا وعندي ذي مركا تصور كده أنت سما ذي أدني بك أنت وعندي ذي مركا إذا سك حد يمجفنا بيني مركا مغليس سو كمان مغليس أو إذا سك حد يمجفنا بقول يسدع يسقاش من مليان oo waxaan galnay deyn ah khayr raacdiba leeyahay khayr maxaan u raaci way hadeen deyn galayno ilaa deyn tmeeru kisi baxinay hadeen deyn galayno maxaan khayr u raaci way waan raaci ayagu marka balaaya marka jirtayna daru aan ku waramay ilaa su'aal waxaan rabaa inaan wax meel ka soo dadka Soomaalida waxaan ku qiyaasay qof baa xanuunsan kan dhow waxaa haysa karkar aad dhib baa ka daaya oo ku imaanaya marka waxaa soo qaadanay baadka dhagaha la gashada maratay oo dhaqaatiirta markaas uu ku leeyahay riyo maxaa xanuun ku haya war maxaa kaar ku haya gannada ku haysa markaas leeyahay war aniga maaha qofka gannadu haysa waa aniga baadkan aad ila soo socoto iska daya adigu issaan markaas kule may isagu gannadii haysay waa adiga kaa dhexeerida soomaali gannadii isaga haysay waa adiga kaa baaraya war aniga maaha qofka dhididaya war qofka gannadu haysa asiga qiman qabyaaladu isaga haysa adigu kaa dhex baaraya waxaan marka dad Soomaalida marka ugu dambeysa waxaan leeyahay war walaalayaaro saxara idinku aad barkataan uf lumina adaa barkanay madaxaaga ka qaado waa sidee tahay وفادين وحلو بكنتا مركا قفكو ورن انو ابو جيرمي سومالي بان هاي قبيل وان نكون كرا اي بوم اه بكوس دك سومالي دور دن با سيده ان دك كدشاي با سيده انو ابو جيرمي كان جيرمي نمي سومالي لكن وان واي كلا سارن صدق واي كلا سارن قبيل كا سومالي نمدا قبيل كان وان وقنا هويا راي مو سومالي قصيتو سوما وقامل لا والله ما تاتان
دولت نمدي وطن افراد افرتاس ما مد ولي مشي يغو الى عشان الحق وانا دولي قبيل وايا مركه كوان قبيل كان هويه هاي قفنا الى مدي دي كرو دك يا بعد دك كل سنه انا مرسل لك سي عندك انك يا سنه واسيدي او هو يوسف وجه وكا بايا ما كان سيدي استوريان يا قف هدي انت تدد ان دك كان قال هاي انه هيغو عايه لكن دك كان ماشي يا لو ددك اسكو راحسين انه ددك ويدين دك كان ان كبو هو وكما بيحي كرو تاس واي انت هاي waxa ku soo raayso aasha marka ku soo noqoto maxaa ay ku qoomo maxa imika qoomo waliyo anuu isla shalay aan taageerayo kareto oo ah wax qabad hadii aan arkan halkaas aan ka xiga wa taageeraya hadii aan wadag wa meeshii aan ila shanay oo dowladnimadii oo waxa ku jira gabiilkayga oo ila shanay oo Soomaalnimadeedii oo ila shanay oo dalkayga Soomaaliya oo ila shanay oo dowladnimadeeda oo ila shanay dowladnimadu ma aha in qof leeyahay ama qabiil leeyahay oo weel leeyahay ama حسن شيخ لي وقفه واسيدي معها امانه نقول ليبتي حسن شيخ فرماجه ان شاء الله قول ليبتي فرماجه اخر كي اوغو انو كنت انا يستوق دمعي واتاد اوغي دي لاهي بانك عشان وكسو لابد يستنى اوغو دم بيسي فرماجه اوغو يسميني يا ابسولوك اللي قف عقل لي اما الدين لي اما الدقن لي اما مير لي وما عدك يسن كده واسكت دولنا هل يعني دور الشد يقف يقعدك اهلو ويري الدنيا صاحي حريق زي تقدر مدعوين النوية هويو هذا ما تقول لنا دشان إف كيوم تشوفني حسن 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 فرماتشان جاب كي يقول يعني ما أقبله ما أقبل الدون وسريته هذا رب حسن شير محمود هدو بريك أسرع عمره إيه أنا كوك إنه يكلي سو كديرك ميلنا وح كلي عه إيه هك بدليلة إيه اللي بيجي لنا ممكن بيجي لنا مقعد إيش أبى كارتي أقرأ صومك يعني لو بدي أفر تيس أنا إيه هو وح وقصور رقمي أفر تانس أنا كمان أقبله إيه ما لها إيه و إيه أنا هي سو ما كده وحن فرما شيء كديد أقول قليل ما والدولة دي مركب وحوية سكون على عشان اللي وحوية ليه يعني وهبل هلود ده يلا عرنا كرو أما هو حسن حسن شو محمود إيه أفر تكون على رئيسه إيه اللي ينو ترين كلا صار معنا ووح إنه وظلين هاي أنا كل يبنى أنا هذا سواء الجنرال ما أها قبيل قبائل وح قبيل سنة ما أها رمي له في وكل مادة وقبائل كفار ووقع برأي وكله لكن واحد حلقة ودولة صومالية ووح إيه حيرم يقب أحسن في دلك دولة دتك قبيل كي وكسرية مت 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 لم يلسني متشو دولتي يا قبيلة سوتس واسمها كان هو طب يا قاس طب يا قاس نده وحكم وحكم دالكا وحن أبهانا هي دولت كابي كرتوه وحترو له سواء كرة مالك معايتا هذا الكي هو حان رصوص على هذا اللي نده وحي يلتها هي ده سيديد كالو الدقيقان هولي مالك وحقوه يدي كرتا أما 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 سيد أما أما وسيد تودك أنت يوتيوب وحبونا وحنا نيجي عارف مالك إنه كسر حلو وأنا كسر قبل قبل ليه سيدا هاد أنا أركي تشات با وحال لو حري عبد الله محمد مور هذا هو قلت انا هو حنت جنا والحل تاجر دولده كو هذا تاجر دولده لكن هذا تاجر دولده بمعناه ما كدي سو كدر ما هو حكى دي انه تاجر ما افر سنة حس الشيخ محمد سومري افر تاس ركوم انا قلي افر تام هاد جيرتان وحن كرنا افر تاس افر رو دقو او حنو قبطو افر كفيعا او كفيعا او اسو اسكو قريو او دولنمدا كو قريو او ددكا اي دلكا او دن او تاريخ ديسو او نصيب بو ليهي او افر تاسرو ايديسنا افر او كبرتي اسكا مايرو او غسو حجيو هذا هو كو سو حجيو سو دمي سلاما قال سو لعبو ماشي كما بحان افر تسنو ما هيسن افر تنسنو انو نو قرحيان كربنا ما كتيو كلا كمر بلاعد بلاعد كو بيري مرنا وعرنا ديقو بيو ظاهرة كمية ويا ظاهرة سؤال غير غير بنكاوي دينينا إن دولة حس الشيخ هذا السفر بدنا بيك شيء ما أنت نروح دتكو هذا ليس صدق مريم وتجوا بعض تنزانية إن
maxaa dowladda loo dhisi laayahay? Waa mahadsantaa. Nio, waa su'aal dadka aad ugu soo noqonayso, waa su'aal la is weydiiyo, aad la is weydiinayo. Waxaan isleeyahay, horta waa wax ilaa imanka aan qaadi karno oo aan culays aad u badnayn. Waxaa kaloo garan karaa culaysyo badan baa jira. 4.5 aan wax ku qaybsanay. 4.5-ku waa dhibaato na dhex taalo, waa waxaan shalayba isu dilayni, waa waxaan isku maray. Marka ayaan darra nagu dhacdayo, waxaan nagula yiri, waxaan naloo soo dhiibay. Maxaa idhaahdaa qori dabro leh oo dhinac masaar dabar laga soo saray baa gacanta naloo geliyo, dowlad noogala dhigay. Oo macnaheedu yahay kow, sidaan isu disheen wax uqaybsadoo qabyaaladii ku dhaqma oo qodob ah, maamul dowladeedaad aan u koobaya. Dowladnimadeenni waxaa laga dhigay maamul qabiiliyadyo. Bayna isu sheegi marka waxaan u xayirannahay waa qabiiladii miyaanu xayirannahay? Qabiiladii baynu xayirannaho, qabiil walba la rabaa inaa qanciyo aad iyo aad su-aashaadi waan weli daba taaganaa. Qabiiladii waa in la qanciyaa tirada daahir. Hadda qabiiladii in la qanciyo oo wax la kala hufo oo dowladdii la dhiso oo odobada loo aasamiyaa samaynaa mise safraan karnaa? Waa maasanta absolutely. Waxaan isleeyahay isma mooga madaxweynaha isma mooga madaxweynaha iyo ra-iisul isma mooga kaleo telefoonna horta u dhexeeya sida aan isleeyahay. Waxa waxaan daahiyo in dhinacaas yihiin baan anagu u haystaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaanu xaraytan ka hadlay fili waxaan dhihi xasan sheekow kadabshiiradii shalay kadabshiirra waxaan u bixiyay horta kadabshiir baalka laga mataqaana saangurta baa loo eego kadabshiir duduma lagaa oo hagbadley ahoo abakaar ah oo qandaraasiya rabta oo tuuga ah oo kuwii 4 sano ahaa noo keeni ogaawo. Marka kadabshiirku dudumo kala dowladnimadeenu dudumo maa ee waxaan kala karabnaa inaad noo keento dad waxqabad leh, macno leh, dembiyadii hore kuwii kale iyo tuugta ahaa ahay. Waaya, su-aashaydii mar walba waxaan rabaa inaad soo koobtid. Madaxweyne xasan sheekh oo maqam prime ministerka dowladdii ma magacaabi karaa? Dhaqanka caadiga maya. Maya, waa inuu noo joogaa marka madaxweyne. Horta isla ogeyn fili inuu joogo iyo inuusan joogin. Ma kala duwan tahay. Ra-iisul wasaaraha, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka matali karo iyadoo madaxweynuhu joogo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu xukuumadda waa horgeyn kariyaa, waana soo dhisi kariyaa, baarlamaanka waa horgeyn. Laakiin madaxweynaha waa inuu noo joogaa. Waa siday ku qoran baan talaka kuma xirra sharciyan kuma xirra baarlamaanka ninkaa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 a
ayada ka badan buu nooga baxsanaya haddii midada aan la afaynin marka waa af meeshaa haddii muslimiin ugu degdegno eedayntooda aan intan ka bilowno anagu waxaan ka baqayaa inaynu noqono kuwii shalayba sii diidanaa marka waxa aan cag dhigno aan sugno isagoona dowladdana ha la soo dhiso dalkan iyo dadkani dowladdu wax qabatay u baahan yihiin duwaane cakireen tahay muqdisho waxa ka dhacaya waad aragtaan booliisku wuxuu samaynaya waad aragtaan dilalka ka dhacaya qorsheysa waad aragtaan haddii lay ku rooyay waxa ka socda muqdisho dowlad la'aan looma sii ahaan karo waa wax aan la qaadan karin ummadda soomaaliyeed dhan abaaraha iyo hoogga waxaan rabaa dowlad maaraysa marka waa inay dedejiyaan si dalkan wax loogu qabto waaya daahir dowladdu ma ka bilowday bilisada dowladdu taa imika waxaan malaynayaa waa laba bilood iyo xoogaa soma laba bilood saddex bilood bay kusocotaa dowladdii weli qabya ku jirta marka qabyada sidee uga bixi karnaa haddana safar kale madaxweynaha oo sii diyaarsan oo egypt a warar leh saddex maraayo kii maraykanka safaradii way sii socdaan marka sidee loo soo gebag anu waxaan aaminsanahay haddii ra'yigayga uu shaqaynayo in bal safarka dib naloo kugu dhigo oo dowladdii naloo dhiso udubadana naloo kugu caaso because hadda xaafad kasta dagaal baa ka taagan taliye kasta loo yeero dowladdu waxay rabtaa jiljidac ma rabto hadal adag iyo waxay rabtaa dowladnimo iyo soomaalinimoay rabtaa marka dilkiibaa batay askartii miyaa wax samaynaysa ma mucaarad baa samaynaya waxaan loo kala garanaynin marka waxaan ka waran bal xaaladahaas taagan new rio rio socdaal waxaan is leeyahay orta waxaan waa dalkeena waa inaan ka runsheyna
ورهم إن مارتي إيش حسن شيخ وجوجو لسه مارتي دولة نمدي وهوش على فليو أي دكتور فهو واحد ورا بس لكن مدي إيه نحن الأول هم طلع عن كشيء ولا مدام هو حن أيين أربعنا صح سبتم تاجر هذا إن إيوه عقل جن إيوه عرقتي إن أنا واقع كل سنة ورنا كشيء تسوى على يعني نقول بدي سنة وقدم بيسي أي واحد سياسة هنا وجوده هو مهم labadi sano ee ugu dambeeyay waa su'aal aan soo koobay ayaan waxaan galnay ba abba wana gala saray waaye adduunkii baa naga sii jeesay waaye labadi sano ee laga daba tabo markaa waaye labadi sano ayaa gaabna galay baa leeyahay ayaa gaab maya gaab ma adduunkii baa maay waa garsi because waxaan qornay dad aan heshiis ummo qad sidii sano hore sidii ma ajaayib waa hin oo adduunku noo soo dhaweeyay labadi sano ee ugu dambeeyay ayaa waxa dhacay gaab baan galnay da gaab waa gaab ma haye adduunkiin xogaa yar baa dib u dhac baan sameeyay siyaasadii adduunkan naga qariibantay soo qabbal yarna oo qabbayn yarna soo waa yahay qabki waqtiga aad loogu yar sidii ay tahay waqtiga aad loogu yar marka waxaan ku soo koobayna hadalay laba su'aalo yar yar ah oo taqaan jawaab kooban ah in maxaa leedahay dawladdu ay sidee ayay dawladdu ku soo dhisi kartaa in wasiiradii iyo dawladdii xasan iyo isagoo wada socda xamza waa ma sida horta dawladdu cidda waxay horta dawladdu ka tsanayaan shaqiga majro waa dhaqankeen waa sidee taas waa qodob waa sidee taa labada dhaqan ka noolay waan waaye oo sidee loo soo koobay waan soo gabagabeynay haye waan soo gabagabeynay dawladda waxa laga doonayaa haye waa in ay dadajiso in golihii fulinta soo dhameystay soo dhisto si geesinimo ay isla markaasna dad hawshan qaban kara ay keenaan waaye ra'iisul wasaaruhu waa in uu wasiir ogaanayaa qasab ra'iisul wasaaruhu waa in uu geeyaa baarlamaanka dawladdi si dadkan wax loogu si geesinimo dad macno leh adi aad baa safarka ku xiga xagee ahday xasan sheekh waxa la sheegay ama waxa manaya ejibti waa run baa ma soo been kama hor dhici karo kama hor dhici karo laakiin hadda tanzania uu jiraa tanzania uu jiraa waaye marka anigu waxaan aaminsanahay xasan iyo xamse hadday isku tagaan safarka ula joojiyo in dawladda si dhaqsa ah loo soo gabagabayn karo soo gabagabayn karo laakiin ilaama idan cabsida qabaail kana ilaa 4.5 metrkeeda way adag tahay waaya barnaamijkeeni aad iyo aad buu mahadsan yahay ninka aad iyo aad buu mahadsan yahay marka waxaan ku leenahay thank you habeen kale ayaan dhammaystiraynaa ciao inta sideed toona kaga dhimantahay waxaan kugu dhammaynayaa waad ku jari doonta annagu haddaynu nahay shacab waxaa noogala baahan yahay isla xisaabtan dawladda waa inay nala xisaabtan sida aan ula xisaabtamalayaynaan ka hordhacin mucaaradka waa in aynu fahnaa sida wax loo mucaarado iyo sida wax loo muxaafado yaynaan raacin khaasatan adigoo kaleto in aad af dheer oo ummaddu dhegaysataa tahay dadka ku dhegaysan doona iyo dadka dhegaysan doona iyo umadda soomaaliyeed waxaan leeyahay haddii aynaan taageerin maanta berri kama hor iman karna qaladaadkooda ee aynu taageerna qaladkana yeelan qaad waaye aniga barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweyne xasan sheekh jaani salasiyo isagana waxaan u haysanaa dawladda sida uu dhaqsiyaha badan inuu isaga noo soo gabagabeeyo cadaaladna waa ka rabnaa marka waxaan leenahay ma aqbali doono wixii shalay oo kale iyo dilka ka dhacaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu